kuxidhno badda cas 24 TV. Dawladda Hoose ee magaalada Burco oo kaashanaysa wasaaradda caafimaadka ayaa habeenimadii xalay bilowday olole nadaafadeed oo kor loogu qaadayo isla markaana lagu nadiifinayo qaar ka mid ah suuqyada waaweyn ee hilibka iyo khudaarta lagu gado. Ololaha nadaafadeed oo looga gol leeyahay sidii looga gashaaman lahaa halista ka iman karta caabuqa coronavirus ee dunida ku baahaya. Madaxa fayadhowrka dawladda hoose oo howlgalkan hogaaminayay oo ugu horeynba halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu yidhi: waxaanu caawa qabanay hawl ah in aanu buufino sariifadaha magaalada Burco maadaama uu jiro Ilaahay naga salaamay yeelay xanuun caalamkii oo dhammi ay la tacaali kari waayeen oo khatar ku haya. Inaguna ilaagoo Ilaahay tala saaranayna, talo oo dhanna Ilaahay u dhiibanayna, haddana inaanu nadaafadda ka wada shaqeyno oo aynu wax ka qabanno ayaa muhiim noqotay. Sababta daraaddeed buufinta waxaanu bilaabanay, caawaanu bilownay, waxaanu wadaynaa muddawiga haddii Ilaahay ka dhigo, annagoo dhammaantayo maxay ahayday ka qayb qaadanayna ururada maxay ahayday ka jira degmada Burco ee caafimaadka sida hiil caafimaad oo kale oo nala jooga wasaaraddii oo macalin Ilaahay agaasimi guud ee caafimaadka guud uu joogo. Qaybta caafimaadka guud uu joogo Bashiir Cabdi Salaaban waan soo dhaweynayaa horta marka hore maxay idaa agaasimaha marka arinta ayaanu bilownay caawa waxaanay soconaysaa muddawiga haddii Ilaahay ka dhigo annagoo dhammaantiin u kala harin ee cid alaaliya ciddii ku shuqul lahayd ay ka wada qayb qaadanayso. Intaasi kadibna waxaa hadalka la wareegay xubno ka tirsan wasaaradda caafimaadka ee gobolka Togdheer waxaana yidhaahdeen: caawa waxaanu qaadnay kambeyn aada u ballaaran haddaana wasaaradda caafimaadka gobolka haddaana wasaaradda caafimaadka heer qaran oo agaasimiya caafimaadka guud ee centralka uu ka socdo Dr. Bashiir halka waxaa ka socda qaybta caafimaadka ee dowladda hoose annagoo buufinayna sariibadihii ee gobolka Togdheer Gaha iyo xarunta weyn ee dhexe ee sariibada taasoo nagu talagalay inaan kaga hortagno prevention inaanay waxba ka dilaacin wax nooc walba ha noqdaan cayayaanada oo kale inaanay nacam contamination aanay ka iman annagoo hygiene and sanitation ka ilaalinayna bulshada saqda dhexe waxaan u socon aan u shaqeynayna waa bulshada gobolka Togdheer waajibkaygii baan gudanaynaa qaranka iyadoo laga hortagayo xanuunkan dunida saameeyay ee COVID-19 meelaha hostiga ah oo aan aad iyo aad u weerarino oo aan la dagaalmanayno ayaa waxay tahay waajibkeena haddana saaran haddana wasaaradda iyo dawladda hooseba inaan ka hortagno haddii habeen la shaqeynayo iyo haddii maalin la shaqeynayaba marka aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Labaatankayga arday wax kale umaanaan joogin waxaan ka qayb qaadanaynay wacyigelin iyo buufin magaalada lagaga buufinayay xanuunadan faafaya marka waxaanu la shaqeynaynaa wasaaradda caafimaadka dawladda hoose iyo ururada arrimaha bulshada ay ka mid yihiin caafimaad dhamaantood halka waxaanu joognay marka caawa inaanu ka qayb qaadano buufinta lagu buufinayo yacni meelaha publica annagoo caawana kala qayb qaadano wasaaradda central of public health of public health of minister of somaliland qaybta buufitaanka iyo qaybta haysiinka ee gobolka Togdheer haysto doctor saaxil annagoo bartanuga mahadcelinayna agaasimaha guud ee waaxda fayadhowrka somaliland doctor bashiir iyo waaxda haysiinka doctor aaden annagoo hawrka horumarinta caafimaadka markasta waxaan bulshada u soo jeedinaynaa wacyigelinta ay health professionals ku soo jeedinayaan inay qaataan waa qayb ka mid ah ololaha nadaafadda. Waxaa kaloo la nadiifin doonaa insha allahu basaska iyo waxa loo raaco dadku ay gaadiidka dadweynaha loo yaqaano waxa laga yaabaa dadku inay isweydiiyaan dad badan baa waxay maqlaan qufaca lagu kala qaadaa ama hindhisada qayb ka mid ah cudurka waxaa lagu kala qaadaa taabashada sidaa darteed baa loo yidhaahdaa faraxalo marka waxaad ka faraxlaneysaa waxay meelahaad soo taabatay haddaad albaabkaad furayso aad taabato waad ka farxlaneysaa miiska alaabada la dhigay haddaad taabato waad ka farxlaneysaa waxaa iminka yaala qorshe lagu buufinayo jeelasha saldhigyada bilayska hudheelada kuwa wax laga cuniyo kuwa la seexdo. Waa Maxamed Andar, Telefishinka Caalamiga ee Badda Cas 24.